wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Ahmed Faarax Cadare ayaa kulan la yeeshay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadaha Nefecatris iyo Home Shipping Company oo ka shaqeeya arrimaha badaha ee caymiska. Ujeeddada mas'uuliyiinta socdaalkooda ayaa la xidhiidhay in wasiirka wasaaradda cadaaladda uga mahadceliyaan arrin la xidhiidhay nin u dhashay dalkaasi Roomaaniya ku geeriyooday markab ku xidhnaa badda Berbera. Qoreyntii waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyay agaasimaha xabsiyada iyo xuquuq liisaanka ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Ibraahim Khadar. Waxaanu yidhi waxaa jirtay in nin Roomaaniya u dhashay oo ku dhintay markab dekedda Berbera taagnaa muddo badanna meydkiisii bartay yaalay talaajada ilaahay ma hadii talaajadaha yaalay meedadka lagu xaray Berbera lagu hayay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Faarax Cadare oo markaa ha wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha uu ka shaqeeyay arinta maadaama ninka baasaboorkiisa meel khaldan uu markii hore maray oo Suudaan iyo dhulka loo diray wasiirku wuxuu la xiriiray qoloyinkii uu ninkaasi ka soo jeeday iyo shirkadihii uu ka shaqeynayay uu inagala joogo Philip Garo oo maanta inooga yimi Faransiiska kana shaqeeya shirkadiisu tahay arrimaha badaha iyo caymiska iyo arrimaha uu ka shaqeeyo wuxuu halkan u joogaa inuu mahadnaqo Jamhuuriyadda Soomaaliland sida ay uga shaqeysay barnaamijka una hirgelisay ugana shaqeysay gaar ahaan waxa uu mahadnaqa siinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama uu soo yimid arrimaha cadaaladda. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadal kala duwan ka jeediyay Mr. Philip Garo oo ka socday shirkadda Nefecatris isagoo wasiirka wasaaradda cadaaladda uga mahadceliyay sidoo hawshaasi u fududeeyay. Wadanka Roomaaniya u dhashay inuu ku geeriyooday dekedda Berbera kolka waa adduunyada way yaabanayaan meydkaas sidee loo soo qaadi baadabaan waddan kale waddan la aqoonsan oo ahayn la aqoonsan aanu ahayn kolka waxaan adduunyadii aan tusnay aan u maandaqnaa madaxweynaha Maxamed Shiraayo iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gaar ahaan wasiirka cadaaladda Maxamed Cadare oo shaqo weyn qabtay si aan adduunyada aad u tusteen in dowladdu jirto oo la dariiqii dowladeed la marin karo wixii yimaada adduunyada dibadda ka yimaada oo dhan kolka mahadnaq weyn baad ka heshay. Wixii adduunyadii badda iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Mareykanka xadin bay igu noqotay runtii kamaan filanay in dee hal ku yaala Berbera ma badda lagu dhexayaa ilaa talaagada kumaan ogeyn waxay igu noqotay anigii mas-uulka ahaa arrin mucjiso ah markaa waxa lagu yiri 3 bilood ku dhawaad bay meed ku yaalay waxaan la soo hadlay Berbera waxa la xaqiijiyay waxa la igu bashaariyay in talaagada wanaagsan oo casri ah walaa lix meed ilaalin karaa ay runtii waxay igu noqotay waxaan ilaahay ugu mahadiyo kuna farxo qarankan iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku faraxdo runtii dabeetana go'aan ku qaaday bartii inaan ilaahdo koofankii iyo waraaqo kale oo formality lagu sameyn karo ISO diyaariya qof lay soo raaciyo aanu soo dulo nimaadno hargeysa ilaa Djibouti aan jeedaa ilaa Berbera ka bacdi aan indhahayga soo saaray waxaan aada uga mahadcelinayaa horta marka hore mahadan waxa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo de noo igmaday shaqadaasi shaqo caadi umaanu qabanaynay anagu oo waajibna saabaan gudanaynay ismaanu lahayn dee return intaa leeg iyo abaale celin intaa leeg bay yacni ay shirkadihii qaabil sanaa shipping lineska iyo insuranskaba ay ilaa gaadhsiin doontaan navigator si wax weeyaan kamani weyn oo runtii ay leeyihin maraykan laakiin london xaruntoodu yahay ay wada shaqeeyaan tiimkan in ay maanta intu soo duulan ay yidhaahdaan waxaan uga mahadcelinaynaa arrintaasi oo ay miidiyahoodii internationalka meel walba ay geliyaan waxay nagu noqotay runtii wax mucjiso ah waxay u noqotay wax sharaf iyo karamo u soo hoyataa ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan xasuustaa markii aan tagay Berbera dhakhaatiirtii joogtay ee dhakhtarka mas-uulka dhakhtarka ahaa iyo meyerka iyo maamulka gobolkuba inay si aad u qiimo badan oo u qurux badan aniga igu noqotay mucjiso laba saddex xisho gudahoodba waxa la wixii baaritaan looga baahnaa ay qaybtii dib u baarista dhakhaatiirtii caafimaadka iyo maamulka gobolka waxay soo hordhigeen waraaqihii oo ay yacni saddex xisho gudahood waxba ku dhamaystireen hase yeeshee waxa lumay baasaboorkii iyo waraaqihii lagu dejinay oo la geeyay Suudaan waxay ka lumeen khadkii maamulka dabeetana way meereysteen dadkii Roomaaniyanka ahaa iyo meydkoodii oo 3 bilood qiyaasiyay bal sugay bal qiyaas stresska iyo culayska ku dhacayay waxay ilaahay noo fududeeyay inaan intaasi ku guuleysano
waxay u soo weeyay qarankii maanta inuu uga mahadnaqo oo yiraahdo madaxweyne Jubaland Soomaaliland iyo tiimkii shaqeynayay wasaaradda arrimaha gudaha markaa way igu ogaayeen laakiin maxaa waxaanay wasiirka cadaaladda inay uga mahadnaqaan oo ay yiraahdaan waa ku mahadsantiin thank you very very much and waxaan kala xasuustaa asagana waxa jiray qolofaa waha oo ayaguna gaari gula qalimay oo uga soo duulay ninkii faa u haystay oo soo tacsiyay waxa ku darawalkii inay ku dhintay gaariga oo nin qiimo badan runtii ahaa iyo inaan Spanish ah dabeetana ay u tagay reerkii tacsi u geeyney اسمان احمد اسمان ستار تي في هرقيسه